madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo ka qayb galaya shirka golaha jaamacadda carabta meertadiisa 32aad ayaa qodobad uu jeediyay waxa uu kula wadaagay madaxda iyo hoggaamiyasha carabeed ee shirkan ka qayb galaya xaaladda guud ee soomaaliya iyo horumarrada ee dhanka amniga ee dawladda federaalka soomaaliya ka sameysay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in dawladda soomaaliya ay waddo howlgallo qorshaysan oo dalka laga xoreynayo argagixisada al-shabaab loona diyaarinayo ciidanka soomaaliyeed inay si buuxda ula wareegaan amniga dalka iyadoo qorshayaashaas ay barbar socdaan higsiyo qaran oo ku aadan deyn cafinta soomaaliya iyo xasilooni siyaasadeed in dalku uu gaaro madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ay soo dhoweynayaan dib u soo noqoshada dalka suuriya uu dib ugu soo noqday golaha jaamacadda carabta waxa uuna sidoo kale adkeeyey baaqii dowladda federaalka soomaaliya ee ku aadanaa xaaladda dalka suudaan isagoo ku baaqay in xasilooni iyo wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda cakiran ee waddankaas ka jirta madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa hoggaamiyaasha xusuusiyey in dalalka carabta ay ka jiraan dhibaatooyin badan oo ay ugu horreeyaan amni xumo xasilooni darro siyaasadeed iyo dhibaatooyin dhaqaale wuxuuna ugu baaqay in loo midoobo sidii loo wajahi lahaa caqabadahaas بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيره وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka haddana goolkulaadka ciyaartoyga Cabdilhani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursada kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيره وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka haddana goolkulaadka ciyaartoyga Cabdilhani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursada kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيره وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka haddana goolkulaadka ciyaartoyga Cabdilhani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursada kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami